معهدka الفتحي ee barashada culuumta shariicada islaamka iyo luqadda carabiga oo ka mid ah maxaddada ugu waaweyn magaalada burco ayaa munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay u qabtay dufcadii afraad ee ka baxda maxadkaasi kuwaasi oo bartay culuumta diiniga ah munaasabaddan oo ka qabsoontay hoteelka daalow ee magaalada burco waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka togdheer madiba culimaadiinta gobolka mas-uuliyiinta jaamacadaha madax dhaqameed macalimiin waalidiin mudan iyo marti sharaf kala duwan sheekh shucayb cabdulaahi haaruun maamulaha maxadka alfatxi iyo sheekh mustafa aadan guddoomiyaha boordhka maxadkaasi ayaa ka warbixiyay ardaydan ka baxday maxadkaasi iyo aqoontooda iyagoo ku dheeraaday kaalinta waxbarasho ee maxadku kaga jiro gobolka togdheer iyadoo sanad walba ay ka qalin jabiyaan boqolaal dhallinyaro ah oo bartay cilmiga diiniga ah waa goob waxbarasho oo loo aasaasay inay diyaariso habayso hagaajiso dhallinyaro ku diyaarsan cilmi aqooneed oo shareeco oo rag iyo dumarba leh macadku waxaa la aasaasay 2017kii bishii labaad maantana waa 2022ka bishii sideedaad waashajirsaday macadku muddo koobanna waa jiray maanta waxaan u fadhinaa dafcaddiisi afraad inaynu saarno runtii muddada kooban uu jiray waxaan ku dadaalnay mirihii loo aasaasay oo igu muhiimsanayd arday saddex dhinac ka dhisan in lasoo saaro arday aqoon fiican oo shareeco leh arday dhaqan islaamnimo diineed uu ka muuqdo oo wuxuu dhiganayaa ay ka muuqato iyo arday la habeeyey oo la hagaajiyey oo la qorqoray oo culuumta shareecada wixii kale loogu darkaday loogu daray dadku waxa bushaaro ah oo sanadkan bushaaro ah oo waxqabad ah oo gobolka togdheer iyo degmada burco aan ugu bushaaraynaynaa insha allahu tacaala in macadku sanadkan la furay shan sano kadib faracii labaad markii kii hore uu saldhigay ee uu hana qaaday oo magaalada laga furay lagana furay xaafadda baraase waa 6 arday inaan u ducayno oo u baarigno oo u hambalyayno wixii talooyin la siinaya insha allahu tacaala iyadana la gaarsiiyo marka ardayda waa u ducaynayaa waxaa leeyahay ilaahay tabaaraka wa tacaala maraaxishii aad ka soo gudubteen wixii aad ka soo barateen allah idin kafaco marxaladaha idiin haray iyadana sidii aad u sii dhammaystiran lahaydeen ilaahay idin fuliyo subxaana wa tacaala waxaan idinku adkeynayaa xidhiirka aad la yeelan doontaan insha allahu tacaala ardaydiidi ka horreysay kuwa hadda meesha aad kaga takharujteen macalimiinta waalidka bulshada dhammaanteed si gaara culimada jaamacadaha arrintaana inaa aad iyo aada ugu toogahaysaan ayaan idin xasuusinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada kuwa jaamacadaha gobolka waalidiin iyo mudan kale oo ka soo qayb galay munaasabadda oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday jiilkan dhisan diin ahaan ee sanad walba uu soo saaro maxadka alfatxi iyo sidoo kale kaalinta ay kaga jiraan bulshada iyagoo hambaliyay ardaydan baratay culuumta shareecada islaamka macad alfatxi maanta uma baahna in waxyaalahu qabtay la sheego waxaynu odhan karnaa mirihiisii iyo wax soo saarkiisii intaba waa la arkaa maasha allah alxamdulilah ardaydana waanu hambalyaynaynaa waanu hambalyaynaa waxaanu leenahay sii wada insha allahu tacaala waxaa tihiin ciddii dhexlaysay culimadan maanta joogta waxaanaynu u baahannay ciddii dhexlaysay inay si fiican diinta ugu shaqayso runtiina haddii xitaa adduunye la doonayay maanta qofka ka muuqanaya heel waxa weeye qofka diinta ilaahay ku jira annagu kollayba ka waalid ahaan waxaanu markhaati ka nahay macadku inuu yahay sida magiciisu uu ku baxay macad alfatxi annamuudaji macad namuudaji ah oo wax soo saaray oo wuxuu soo saaray mirihiisii la arkay ardaydan oo runtii dhammaanteen inoo ah farxad inoo ah waayo waxay barteen wax la barto wixii ugu khayrka badnaa ayay barteen waxaa laga yaabaa in xaflado kala badan la qabto laakiin iyagu maxay kaga duwan yihin wixii la baray waxa weeyaan qaala tacaala iyo qaala rasuulla sal allahu alayh wasalam ayaa la baray waana aasaaskii koonkan wixii lagu maamulayey
وحنوهم بليني يا أود عيني يا دمان أرضيد رميستي وحبرشني المنهج في معهد الفتح ورميستي مدد رفة صناعة الدفعة دي أفراد محلية إلى سبحانه وتعالى قومت يا علمك يا تعبك يا دلالك اللي ينقلي إلى سبحانه وتعالى هذكو أنفع معهدك معهد فتحي النموذجي ومعهدك ميدا معايدة علمك شريك على قبرته sidaka wadawr haysan ee gobolka togdheer ka jira waana macad runtii qaybtiisa iyo kaalintiisa ku beegan ina ku filan oo ardayda iyo darbatul ilmiga wax ka baranaya runtii awoodiisa intii iyo karaankiisa u faa'iideynaya la budda an yastamiru fi at-ta'lim ila al-jami'at ila at-takhassusat al-'ilmiyya kama qala al-mandub min jami'at al-bayan at-takhassusat al-'ilmiyya wal-adabiyya wash-shar'iyya wa ghayriha معهد كذي وقت الأوبا هنا بوليميت ومعهد أي كجو أنت هاي إنه وح حقيقة مدى وصوبا ريجو ما أنت وحي نجو بدن نقولش إنه بقول كي بس ديتا وتزويق إن عينه ودي جنبا جامعة النجاح قاعد بيوصل دوين سمع هذا الفتح ورانا ويسوح نايم المدد أبو كوبر وشري يوحس صار في سوي كلام بالعريه حلا يجزاكم الله خيره مدد هو كوبان أو إلى تطبيق تون كي لمانتا مرفع عن وصو صاري وحندمون دريم كريا إخلاص كوا عماش وإخلاص كه إخلاص كالله يدين سيحصلين أرضي دا وندع عيني قلن شبيسي إلهي وحانو قبر يا سبحانه وتعالى إنو إلهي إنتا أي برتين إلهي كحفتيو أو كو إلاليو هبلية إنا بابا أو أي نقضان قار كو أفلحة أو كو بدبادة runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galno xafladda anagoo sida hambalyo iyo duco iyo mubaarakayn aan idin kala qayb galayno xafladiina taasoo ka turjumaysa qiimaha jaamacatul bayaan ahaan aa agtayada ku leedihin horta anaga ka wasaarad waxbarasho ahaan waa maxadkii horreeyey gobolka 19 maxad baa ka furan malaynta anigii tarkoobano maxadkii qura sharci noo soo doontay noo yimaadaba ugu dambeyn waxaa shahaadooyin hadiyada qaaliya iyo abaalmarno kala duwan la gudoonsiiyey ardaydii galay gaalmaha kala duwan Axmed Maxamed Ibraahim Boqore CBTV Burco